markaasuuri xaq ilaaha kaliim ka dhigay ilaaha kaliim hadalkiisa ku maqashiyay kugu dhaariye ii shafaacad qaado ilaahay iga erga dalab in ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo markaasuu nabi muuse ilaahay u bariyay ilaahay ba la soo hadlo ku yiri u bishaare naarta waa ka badbaadinay isaga markaasuu u sheegay abshir adiga ilaahay naarta waa ka badbaadiyay muddo kadib buu hadana nabi muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uu u guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray markaasuu la hadlo wuxuu ku yidhi waa kii naartii lagaa badbaadiyey kuu shafaacad qaaday kuu warramee sodiga weli ooyintii wada maa markaasuu maalinkii hore ooyintan ooyayey naarta cabsideedan la ooyayey hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi farxadda marmar qofku lama ooyo ya لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وكي قارئ إن قلت جني بعد صلاة المغرب كي. لو أنزلنا هل القرآن كان أن بشر كسود جني إلى هاي لا يهاي حتى بورها كسود جن لها القرآن كا وعلى أرك لها بورها أو دل دلاعيا بورها أو دلالايا تدوب الجبال بل هذه القرآن كبورها لقد جن لها buuruhu baa la yidhi hee sida naxaastu ay u dhalaaliso dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen laakiin qalbigeenna adag maanta inaka qulubtii baa adkaatay qalbigeenni baa adkaatay ilaahay qalbiga hanoo jilciyo oo qalbiga maxaa adkeeyey waxaanan daawanaynaa qalbiga uu adkeeyey maanta sheekadeena duyadeen ku badan carabkeena qalbigii way adkaysay dhegaysiga aan dhegaysanayna ma aragtaane waxyaabaha hadallada xunxun ee sharcigu inkiray waa waxa qalbiga in dilay qalbiga dilay qalbiga engejiyey weeyaan hadalka malaayacnigu qalbiga u engejiyaa laa tukhsiru alkalaama bigayri dikri illaah faina kasrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatu lilqalbi waina abcada annaas min allaahi alqalbu alqaasi xadiis macnihiisu waa nebigu sal alla lay slam wakiil ahaa hadalka ilaahay xuskiisa ka baxsan ha badanina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele hadalka ilaahay dikrigiisa ka baxsan qalbiga ayuu engejiyaa oo qalbiga ayuu dilaa dadka ilaahay naxariistiisa ka dheerna waa dadka qalbiga engegsan labuu rasuulku yidhi hadalkeenni maanta muxuu u batay way tidhi iyo uu yidhi maqaaxiya maxaa lagaga sheekaystaa diin lagaga sheekaysan maayo adduunya lagaga sheekaystaa siyaasad baa lagaga sheekaystaa qabyaalad baa lagaga sheekaystaa makhluuq baa lagu hadalhayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qulubtooda u ilaaliyey masaajidku ku wacdin jiray dhexdiisa xabaalaha dusheedu ku wacdin jiray suuqyada dhexdoodu ku wacdin jiray fadhiyaday fadhiyaan buu intuu tagu wacdin jiray qulubtoodu nebigu ilaalinaya asxaabadiisa qulubtooda suuquu ku wacdiyey suuqa dhexdiisa xabaasha dusheedu ku wacdiyey istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu bitathbiit fainahu alaana yusal buu nebigu yihi reer madiino ansaariya aaskiisii buu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qabrigii ciiddii la geliyey buu nebigu ku yidhi walaalkiin dembidhaaf ilaahay u weydiiya qowlka haabitka ee xaqana su'aasha qabriga haddaa la weydiinayaaye jawaabta xaqa ilaahay inuu ku toosiyeyna ilaahay u barya haddaa su'aashii la weydiinayay buu rasuulku ku yidhi qabuura ma dul joogsan nebigu ahee ilaa saxaabadiisa uu wacdin jiray arkaysaa weeyaan maqlaysaa innagana xabaalaha dusheedii baad arkaysaayo raashin lagu dul cunaayo malihidana miya xaggin ma jira xasan albasri baa arkay nin qabuur dusheeda cunto ku cunaya kaasi waa munaafiq buu yidhi almowtu bayna caynayhi wa yashtahi aطacaam buu yidhi warma ninka qabrigii dul jooga ee qofkii meydkoo la duugaya arkaaya ayay cunto u dhadhamaysaa wallahi kaa qalbigiisu u dhintay buu yidhi ma noola qalbigiisu marmar qabuuraha intay tagaan bay isku ooyi jireen dadkii wanaagsana lcibra nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira buu nebigu
abuuraha inaad ziyaarataan marka hore waa niga reebe ahayde ziyaarta otaga buu nebigu yidhi aaya aakhirada qabuurtu ni xasuusinaysaa abuuraha ziyaaro dadka buka dhakhtarada jiifaana ziyaaro waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah janaasito la raaco qabuuraha loo qasdo la ziyaarto innaga maanta maasha allah ciyaalkeena ummadkeena intoon qaadno ayaan geynaa meelaha dalxiiska waa dadka magaalooyinka caasimadaha ku nool laakiin ninkee baa intuu ummadkiisa dhar fiican usoo xidha geeyey ee yidhi meel waxaa ni geynaya caalam kala ni geynaya ayna mariya oo halkee aaba na geyn meel cajiibaa ni geynaya dadna qabuuraha ninkee geeyo ciyaalkiisa maxaa la odhan wuu waalan yahay isagii baa waashay haye ciyaalkiina uu waalayaa qabuurihii buu geeyey muxuu kala doonaa qabuuraha ciyaalka ciyaalkaaga diinta lagu tarbiyadeeyaa marmar ciyaalkaaga intoo la soo qaadaa masjiidka la keenaa marka suuqa kula marayaan lacag intoo loo dhiibo ayaa la yidhahdaa masaakiinta lacagta aaba siiyo sadaqadaysta marmar ciyaalka intoo la kaxeeyo ayaa qabuuraha inay ku raacaan weeyaan ay arkaan qof walba halkuu ku dambaynaayo allah inoo dembi dhaas qalbigeenni baa jeestay maanta adduunye innaku aanan lahayn baan u jeesannay adduunye aanad ku wariin baad u jeesatay waan ilownay allah baan ilownay daartii aakhiradaan ilownay jannadii baan ilownay qur-aankii iyo shareecaddii islaamka ilahay noo soo dejiyey baan ilownay waxay noqdeen muslimiinta badanaa ilaa man raxima rabbi mooyaanehe dad adduunye uu ka fikiraya maanta idinno nebi maxamed baa ummadda aakhirada u jeediyey dadku hadday ilaahay gartaan aakhiradana ay gartaan markaaba nolosha adduunyadu ku macaanaan ogow haddaad ilaahay garato ood ka cabsato aakhirada aad u socotana aad ku xisaabtanto nolosha adduunyadu waxay ku noqonaysaa wax yaroo dhib yar masiibada adduunyadu way kula dhib yaraan dheefta adduunyadu way kula dhib yaraan dhibteeduna way kula dhib yaraan lidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna agtiisa waxaa ku weynayd diin baa ku weynayd nebiga adduunya kuma weynayn maxaa ku weynaa diin islaamnimadaa ku weynayd adduunyadu agtiisa qiimo ma lahayn aqrac binu xaabis baa u yimid oo yidhi xoolaysii boqol halaad oo geeluu nebigu siiyey boqol halaad oo geela cuyaynata binu xisnin baa nebiga u yimid yaa rasuulla anigana isii laba boqol oo halaad oo geela siiya buu nebigu safwaan bin umayuu nebigu eegay oo xoolaha saa u eegaya xoolihii laga soo qaaday gaalada markaa marka lagu duulay laga adkaaday yaa abaa wahab markaa buhi labayk yaa muxamed xoolaha intaa leeg haddii lagu siin lahaa ka warar dee fiicnayd adaa iskala qaada buu nebigu ka yidhi isagoo cumar iyo bilaal ag joogaan buu nebiga nin u yimid waxay sii bilaalow sii uu sii ku kalaa yimiday sii bilaalow sii ku kalaa yimiday sii bilaalow sii bilaal wuxuu ahay way dhammaadeen ku kalaa yimiday sii bilaal baa yidhi yaa rasuulla waxba ma hadhin khalaas waan siiyey markaa buu yidhi orod aad u magaalada ku noqo magaalada madiina ku noqo oo magacayga waxaad doonta ku qaada anaa bixin doone ka warrama marka uu nebigu saxaabadiisa uu xoolaha sidaa ugu bixinaayo reerihiisi waa bilaabiil ogow guryihiisa dhari dab lama saaraayo xoolahan dadaal diineed bay ku yimaadeen ummaddan ugu khidmaynayaa ummadnimadu nebigu ku dhisaya dhaqaalaha soo galoo dhan ummadnimada ummadda uu dhisay nebigu calayhi isalaatu wasalaam yaa bilaal sii buu dhammaatay magaalada gal buu yidhi adu magacayga waxaad doonta ku qaada waa lagu siinay magaalada madiina dadka ku nool haddii uu yidhaahdo nebi maxamed orod oo aabbahaa soo dil uu soo dilayaa ninka magaalada madiina jooga haddii uu saxaabiga nebigu ku yidhaahdo orod oo islaantaada budha kaga soo jar uu kaga soo jarayaa waayo amarka nebi maxamed ka soo noqoni maayaan mujtamaca madiine ku nool shakhsigan dhex jooga qadarkiisa iyo qiimihiisay garteen innaguna maanta rasuulkeenii qiimihiisaan garan laanahay maanta oy dhallinyaradeennii maanta dad kale ku dayanayaan dad kale dhinac buu xirtay sirwaal baa go'aan buu xidhay yaad ku dayatay dadka ugu liitaad ku dayatay ogow maxaad ugu dayin weyday nebigaaga maxamed sal alla alay slam
saxaabadu qadarka nabiga ay garanayaan ku kala yimid ya rasuul anigana isii adna magaalada galo magacayga waxaad doonta ku qaado cumar ibn khadaab ba nabiga qabto yidhi ya rasuul allah ila hada al hadd ilaahay kuma kallifin waxaad haysay waa bixisee waxaan adahayn maxaad ku kallifaysaa buu ka yidhi markaa buu nabigu aamusay saas uu yeegay cumar bilaal baa hadloo yidhi anfiq ya rasuul allah laa takhsha min dil carshi iqlaala ya rasuul allah bixi oo dadku magacaaga waxaa ku qaataane daa ilaaha carshiga weynu saaxiibka khasaayintiisu inay wax ku yaraadaan marna ha soo dhigan meesha markaa buu nebigu qoslo wuxuu yidhi bihaakada umirtu yaa cumar sidaa bilaal uu leeyahay ba aniga la amray buu ka yidhi inagana oday adeerkaayo baadiye ka yimidoo martiyo xilli duhur kugu soo dul dhacay ayaad odhanaysaa adeer maqaaxida tegde meesha cunta ma taalle waad ka dhaxaysaa soo maa martidu waa ka dhaxnaa inagu maanta nebiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ducafada muslimiinta ayuu dhaqaalaha wahayo dhan ku bixinayay kolkuu dhaqaalihii uu ku dhammeeyeyna wuxuu leeyahay magaalada galo magacayga waxaad doona ku qaadaadu magacayga waxaad doonta ku qaadaanaa bixinaye ummad buu nebigu dhisay markaa ummad dhaqaalihiisii buu ku dhisay fikirkiisii buu ku dhisay diinta uu wuxuu hayay buu nebigu geliyay calayhi salaatu wasalaam ma fahamtee hadaankii baa gaadhay miya ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan muslimadda dhaqaalihiisii dhiiggiisii dheecaankiisii usraddiisii iyuu nebigu ku dhisay diinta islaamka markaasuu xikmad dacwadiisa ku wada xikmad kii masjidka ku kaadiyey iska daayay wuhi kaayada ha dhammaystee iska daay kaayada ha dhammaystee kii dhallinyarada ahaa ee yidhi zinada ii fasax saxaabadu way ka naxeen ii soo dhawow buu kiri ii soo dhawow uu qanciyey nebigu calayhi salatu wasalaam uu qanciyey si xikmad leh marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda ugu fikirayo ugu naxariisanayay inaan ugu naxariisanaa loo baahan yahay oo dhaqaalaheenna wakhtigeenna ilaahayna siiyey inaan diinteenna gashanno oo inaga noqoto diintu ay naga noqon diintu sheegashee ay diintu naga noqoto tacab inay naga noqotaa loo baahan yahay maanta oo diinta wax inaga galaan shayga goormaad laxajeclo u yeelataa markay wax kaa galaan weeyaan mobeelka ayra gacanta ku wada wadataan haddii ilmo yar intuu qaada qaruuradu sidaa ugu xaquuqa muraayaddiisa ma yeeli lahay maxaa u yeelay bal ii sheeg laana lacag baa kaa gashay gaarigaaga in lagaa xaquuqa ma jecli lacag baa ku bixisay shayga markaad wax gashatid baad qiimihiisa garataa waxaa maanta muslimiintu diinta qadarkeega qiimaheega la garan laanahay ee diinta aan u haysanno wax yaroo fudud marna la tukan karo marna la iska dayn karo marna masjiidka la iman karo marna laga boodi karo waxaan ugu haysana waxa weeyaan waxba diinta inagama gelin maanta inaka diinta shaygan markaad wax gashataad qiimihiisa garan da inaan diinta wax gashanayaa u diyaara insha allah dhahda insha allah dhahda inaan maalkeenna diinta gashanno diyaar ma nahay saxaabiyaat ummu sulaym anas intay soo qaaday nebiga u keentay yaa rasuulallah kan waa ku siiyey diinta ii geli bay tiri khaadim ka dhigo adeegso wax kaloon kuu keena ma hayo islaan miskiinadaan ahay laakiin waladkan baariga ilaahay siiyey adiguna magaalada madiina haddaad timido qariibaad ku tahee isagaan kugu deeqee qaada bay tiraa ku adeegay markaabuu nebigu u duceeyey markuu dhimanayo anas ilaahu cimrigiisa barake cimri dheer cimriga u barakee